degmada birdaala ana marsheen baaqna masuuliyiinta rugan boqol tan fartaas in ka sala masalan ku dib ana umalaa idin madale u saagliyaro beelaha heer haraw oo goof gudud aan hayna birdaala ku tirsan irliyanka koyti aha ee marsheel dhabaankii la dooraday iyo hiraabtu mad ku khadali arbalaa wateen tu muday walaalada ee macnaha dhikuma oo dhigan oo ila irliyay bay dhug rugan san salaamahay ani aan ha ku nagadi arantii aan hiraabtu ku khadali aan hortuba beelaha heer haraw leey arantii ku khadalay ilaam gudoomiye salaa u bolso furkara laa ma ka haysada ilaam marsheen xumaan aad hakin jeedina ma hayna marsheen baagna beelina kulli wada hadalni dhamaan maysiin ka salaamay in aan gobolka ku nagadi asiin ka salaamay waana tan ilaahay khair ku weelaha wasiir karma gudaha ee malaag madaddu u baahan in macnaha tan doorashadii in degdeg yaan aan aan hadalna ya macnaha oo sharaf una ka darsadi dhigay miidiyaha ka darsadi tiyadaha ayna macnaha war aan ku hadali male ana beelaha heer haraw helshay ani in madab banaaw ani suulinta degmada birdaala in maysiin ku codsaday langneb aan dhine qabiileys in dhine xillan koolay gaadada faday xilka gudoomi aras in isku siinaga siin ku codsade walaagan ilaahay ay diibari watil kala yaamuni daawulaha bayna naasi amel quray dhamaw mad balan ku haki iidas mad balan ku haki iidas lambo tookidis leeyu xilka sinyaal kun lagna in filadaana balanaha ka bahe maysiin ku codsaday masuuliyiinta bari urse maal malaagun ku wiinya ilaah marshi aan baaqna si degdeg ah walaan halno ku doorday waana san salaamahay boqol tan siin ka salaamahay.